السلام عليكم صاحبي المالي وناكسن واني غوشر ماكاه جنال كان قداو نيسان وحوكسيده اسكو سو نوقد وناكسن ما انت وحربا انا شرحو فيلن وغو مقعو اكومان وحو نصابح لابدكن سديدي طبانكا وانا كان او دابو فيلن كو وحو كو بلاوان ايه سنة دي كون سقال بقول سديدي نيشانتي هل كان نوحان يكو عرقنا نين كلوم ميستا وحو نكو جرا شغدي سي مالي لها اساقو ناركي غور كو جرت بدا وحو نصوبت باديي وانا بقرد دا اتلانتس حقيق دينه اتلانتس ومقالة وين او بيا هوسي سي كتالة تاسيو اي قوداني كتيمي muddo ayaan ka soo wareegatay waqti ayaan isla qaateen labadooda kalumeystaha iyo boqoradiina jacayl ayaa dhaxmaray ugu dambeeyna way is gursadeen waxaan u dhashay wiil lagu magacaabo Arthur wuxuuna leeyahay awood uu kula hadli karo dhamaan makhluuqada ku sugan badda dibadna waxaan aragnaa askar ka timid boqortooyada Atlantis iyo oo yimid guriga kalumeystaha waxaan rabaan inay dib ugu celiyaan boqorada qasriga Atlantis dagaal leer kadibna boqorada waxa qasab ku noqotay inay ka tagto familkeeda cusub iyo wiilkeeda hadii kalena askartani ayaa dili doonto si ay u badbaadiso noloshoodina askar tii ayay dib ugu la soo laabatay qasriga Atlantis isla markaana boqoradii waxay soo dirtay mid ka mid ah talyaashadii gaarka ah iyada oo ka codsatay inuu tababaro wiilkeedii Arthur si uu u noqdo xirfadiyahan dagaalyahan iyo geesi farta ka xiran muddo kadibna Arthur waa uu koray la taliyaha ayaana ka codsaday inuu ku laabto qasriga Atlantis maadaama uu yahay orodka boqorada awoodna uu leeyahay inuu noqdo boqorka Atlantis balse Arthur waa uu iska diiday codsigiisa isagoon u sheegay hooyadii in loo dilay jacayl ay u qaadanayeen bini'aadana kadib markii ay guursatay xaqiiqdiina isaga bar bini'aadana ayuu ka yahay barna hooyadii ayuu ka raacay halkaasina kuma laaban karo dibadna waxaynu aragnaa koox burcad badeed ah waxayna rabaan inay dhacaan markab ee ruushka ay leeyihiin balse durbadiiba Arthur ayaa yimid si uu badbaadiyo markabkani dagaal ayaana ka dhex bilowday intuu u socday dagaalkiina ugu dambeyn Arthur waxa uu awooday inuu dilo hoggaamiyaha burcad badeedka isla markaana David waxa uu arkay Arthur inuu dilay aabihii cadaatooyo xun ayuu u qaaday wuxuuna qorsheynayaa Arthur inuu ka argunto dhanka kale waxaynu aragnaa hoggaamiye cusub mar dhaw waxa uu rabaa inuu noqdo boqorka Atlantis waana Arthur walaalkiisii ka yar kaasi oo ku dhaxnool biyaha hoostiisa waxaana lagu magacaabaa Ormis isaga iyo walaalkiina waxay ku kala duwan yihiin meelo badan isaga waxa uu ku nool yahay badda halka walaalkii Arthurna uu ku nool yahay bariga dabeed Ormis waxa uu halkaan kula kulmay boqorro kale kuwaasi oo ku nool magaalooyinka u dhow boqortooyada Atlantis ee biyaha hoostooda wuxuuna u sheegay boqorkani inay weeraraan bariga sababtoo ah aadanuhu waxa ay ka wasaqeynayaan badda balse boqorkani kama helin aragtidiisa wuxuuna u sheegay hadii ay taageeraan boqorrada kale waxa uu noqon doonaa master of ocean boqorka boqortooyinka badda amarkiisa iyo go'aanadiisa waxay noqon doonaan mid fula intii ay wada hadlayeen waxa meeshii mid markab uu leeyahay ruushka wuxuuna soo weeraray kooxdani balse Ormis waxa uu badbaadiyay boqorkani taasi oo keentay inuu soo jiito kalsoonidiisa wuxuuna go'aansaday boqorkani inuu taageero Ormis sidoo kale boqorkani waxa uu leeyahay gabar lagu magacaabo Mera wuxuuna rabaa gabadhiisa inuu u guuriyo Ormis balse iyada ma rabto inay guursato hal wado ayaana jirta ay kaga badbaadi karto guurkani waana inuu Arthur u yimaado boqortooyada Atlantis hadii uu yimaado Arthur boqortooyada Atlantis Ormis ma awoodi doono inuu boqor u ka noqdo waxaana soo aaday bariga iyadoo halkaan kula kulantay Arthur si uu caawiyo waxaana ka codsatay inuu ku soo laabto qasriga Atlantis waayo waa wiilka weyn ee boqorada wuxuuna awood u leeyahay inuu noqdo boqorka Atlantis balse Arthur waa uu iska diiday hadalkeeda muddo kadibna Ormis waxa uu soo diray moojada waaweyn oo biyaha badda ah si uu dilan Arthur iyo aabihii durbadiina Mary ayaa badbaadisay waxaana ku guuleysatay kalsoonida Arthur taasina waxay keentay Arthur inuu aamino Mary waxaan soo wadaa adeen biyaha hoostiisa halkan Arthur waxa uu kala kulmay macalinkiisii hore kaasi oo baray fanka dagaalka sidoo kalena waxa uu ahaa gacan yaraha qaaska ah ee hooyadii wuxuuna u sheegay inuu soo helay Trident waayo qofkii helay Trident-gaasi waxa uu helayaa awood xadaafa iyo sixirka qarsoon wuxuuna noqonayaa boqorka boqortooyinka badda iyadoo aanan cidna weydiin balse hadii uusan helay Trident-ga walaalkiisii Ormis uma ogolaanayo inuu noqdo boqor aad ayuuna ugu awood badan yahay si fudud ayuuna kaga adkaan karaa isagoo soo afjaraya dibadda intii ay sheekadoodii socotay askartii Ormis ayaa halkaan timid waxaana weeraray Arthur iyaga oo ka xistay waxaana u soo bandhigeen Ormis walaalkiisii Arthur isagoo ku xirxiran silsilado isla markaana Ormis ayaa ku eedeeyay Arthur dhimashada hooyadood inuu mas'uul ka yahay dartoodina loo daldalay wuxuuna u sheegay isagoo oo fursad siinaya inuu isaga taga biyaha hoosooda dib dambana uusan ugu soo laaban balse Arthur ayaa si caran leh ugu codsaday in ay dagaalamaan labadooduna dagaal ayaa halkaan kaga bilowday Ormisna wuxuu fursad u haystaa inuu ka adkaado Arthur sababtoo ah waxa uu ku sugan yahay deegaanka Arthurna si uu dagaalka ugu guuleystay waxa uu u baahan yahay awood dheeraad ah intii ay dagaalamayeen Arthur waxa uu ku dhow yahay in uu waayo naftiisa nasiib wanaagne Mary ayaa halkaan timid waxaana badbaadisay Arthur dibadna waxay bilaabeen inay raadiyaan Trident-ga waxaana yimaadeen saxaraha fog waxaana heleen fariin holographic ah waxaana u sheegtay inay tagaan Talyaaniga waxaana halkaasi ka heli doonaan hagaal uu sheegi doono halka uu yaalo Trident-ga xaqiiqdiina Trident-ga waa waran waxa uuna leeyahay awood qarsoon oo sixirka ah dhanka kale waxaanu aragnaa Ormis waxa uuna la kulmay David waana wiilkii aan
كسو عرقنا بلو وفلنكا كاسي او ارتر او دل ابيه وحونا رواه ان او كار قوتو ارتر حقيقي نوحا هالكان كفاهمينا مركب كيروشكا او لها اي صوير ارمس اي بقركا ان او ها قرشو او دقى ارمس مركي او ديفيد او صوير ان ارمس وحاو ادبادي بقركا تاسي او كانتا او قدنبين بقركا ان او تاقر ارمس وانا قرشه اي سلو غاين لبضو دا دبدنا ارمس وحاو كوورا جي ديفيد سود او وود بدن وحونا كوشاقين ايا تكنولوجيه دا عسريا كاسو يستعمالا كو كونو البياهو سيسا دربدينا ديفيد وحاو بلاوي انو تجابي هبكيس عصب اد ايون افرحي وحونا رواه ان او سو ابجر ارتر سو ارغوتو دانك له ارمس وحاو دلمت كميدا بقرتويدا كالونكا دتكيسن وحاو كو قصبي اني تاغيران وحونا شيغه بقردا كالونكا اني سو ارورس دمان عيدنكيدا وحنا ويريري دونان ددكا كونول بريغا سدو كله وحنا ارغنا ديفيد اسو هلكان كو عسريين يا سودكيس عصب وحونا او ماغ عدره بلاك مان سودكان انا ماركي او غش ديفيد وحاو نقن دونا ميد ابود بدن دانك له وحنا ارغنا ارتر ايميرا ايغو او كوسغان تاليانيغا وحنا رادينيا هاغياشي لو سو شيغي سو ويلان تريدنتيغا وحنا هلكان يمد ديفيد اسو سيت سودكيس بلاك مان وحنا سو ويرري ارتر دغال ادق اينا هلكان كو غلين لبدودا ارتر نه دابعيا سو غاري او دنبين انتي دغالمين وحو اودي ديفيد انو كتورو بورتاني دير دبد ميري وحي بلاودي ارتر دابعين اي كديدو ايدو او شيغتي انو نقد ميد جيسيا او انجلجلعنين وان انو موجيا كرتيدا اي جيسنمدا لوو يقانا بقوركا وحنا بلاوين رادينتا تريدنتيغا انتي سودينا وحا سو ويرري مخلوقيده بدا دغال ادق اينا لا غلين او دنبين وحي اودين ان كاد كادان مخلوقيداني وحنا سو غارين جزيره قرصون لبدودن وحي اركن ارتر هويدي markii ugu horeysay waana boqoradii Atlantis waxaana soo martay gudadkii Trenji ee geerida balse nasiibnaag waxay ka badbaaday halisii Trenji iyadoo aan wax dhibaato soo gaarin waxaana ku sugnay jasiiradan muddo dheer durbadiina Arthur waxa uu laabtii galiyay hooyadii waxaana wada qaateen daqiiqado qira ah isla markaana waxay soo adeen halkuu yaalo Tridenti Arthurna kaliya ayaa bilaabay inuu ka gudbo halkaani si uu soo qaado Tridentiga Mary iyo hooyadii halkaan ayay ku sugayaan dibadna Arthur waxa uu arkay Tridenti qadiima oo halkaan yaala Leventin waxa uu bilaabay inuu soo weeraro Arthur وانا الى ليها ترننتيغا حقيقدينه ليفنتيغاني وا اسكدل دراغون اي سنيك وانا مت شر بدن ادنا وحوق بدن وحن او شيغي ارتور انو سن اقل من انو قاده ترننتيغاني هلكان انو كوسو افجرايو بس هوري داوده وحن كوغو سو شيغي ارتور انو اود او ليهاي ان او لخيرر مخلوقيده بدا هادلكودنا او فاهمو دربدينه ارتور وحا او بلاوي انو لهاد ليفنتيغاني وحن او شيغي انو اقل من ترننتيغاني وحن غرانيا قيميسا هدي او غانتو كودغنا وحا او اود او يلان دونا انو مامولو تدمده بودود بوقورتويينكودا او dambeen liftigaana waxa uu ku qanacay hadalkiisa wuxuu u ogolaaday Arthur inuu qaado Trendentigaani isla markii uu Arthur uu gacantii uu ku dhigay Trendentigaani waxa uu helay abood xadaafa jirkiisi iyo dharkiisina waxa ku yimid isbeddel dhamaan boqortooyinka todobaada bododna waxa ay taageero u fideen Ormis wuxuuna awooday inuu noqdo Master of Ocean boqorka boqortooyinka badda tanina waxa ay ka dhigaysaa amarkiisa iyo go'aanadiisa in la fulin doono balse qaar ka mid ah boqortooyinka waxa ay ogaadeen Arthur inuu gacanta ku dhigay Trendentiga sida uu sharcigoodu u dhigayo qofka gacanta ku dhigay Trendentiga waxa uu noqon doonaa boqorka runta ee boqortooyinka badda Master of Ocean iyadoo aan laakiin in wax hadal iyo su'aal ah isla markaana qof kasta waxa uu gartay Arthur inuu gacanta uu ku dhigay Trendentiga balse Ormis oo aad u xanaaqsan ayaa u sheegay helitaanka Trendentiga inaysan wax macna ah lahayn muhiimadduna ay tahay qofka xirfadda iyo awoodda badan kaasi uu awood u leh in uu maamulo todobaada badad boqortooyinkooda dibadna Arthur waxa uu yimid halkaan labadoodan waxay bilaabeen inay ku dagaalamaan mar kale biya hoostiisa isla markaana Arthur waxa uu la wareegay gacan sareenta dagaalka wuxuu iska diiday inuu dilo walaalkii durubadiina waxa soo muuqatay boqorada Atlantis Ormisna waxa uu arkay Arthur inuu badbaadiyo hooyadii wuxuuna sidoo kale aqbalay guurdaradii dagaalka isagoo laabta gelinaya hooyadii isla markaana askarta Atlantis ayaa halkan soo gaartay waxana bilaabeen inay kaxeyaan Ormis iyagoo xiraya